jaaliyad reer Soomaaliya ee ku nool dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota ee waxa jira kulan ay isku yimaadeen isla markaasina laga gaarinsanayay sidii gurmad iyo taakulayn loogu fidin lahaa ee ganacsatada reer Soomaaliya ee dhibaato ay ka soo gaadhay ee suuqa waheen ee gubtay ee Nuur Dambiil oo kamida jaaliyad reer Soomaaliya ee ku nool dalka Mareykanka ayaa wax ka weydiinay bal hada kulankaasi iyo jaaliyada Soomaaliya ee ku nool dalka Mareykanka sida ay kaalin uga qayb qaadanayaan taakulaynta iyo gurmadka ee loo fidinayo ee ganacsatada reer Soomaaliya ee dhibaato ka soo gaadhay suuqa waheen Nuur bal hada waxaad nooga warantaa ee gurmadka iyo qaran ururinta ay jaaliyada reer Soomaaliya ee ku nool dalka Mareykanka u sameeyaan ee ganacsatada Soomaaliya ee ku ganacsanayay suuqa waheen ee magaalada Hargeysa ee gubtay dhammaan si guud ahaana ummadda Soomaaliyeed si gaarana jaaliyada reer Soomaaliya ay goobta uga muuqatay laguna kulmayay taasna ay ahayd in maanta la muujiyo shanta Soomaaliya in ay hal far tahay oo ay mid tahay taasoo micnaheedu uu ahaa Soomaali waa hilbo wada dhashay waa hayb qura dareenka inta badan ka muuqday meesha jaaliyada reer Soomaaliland waxay ahayd mid shantii Soomaaliyeed oo goob isugu timid ay ahaayeen dad maanta nug weyn ama miisaan weyn oo muuqda ku lahaa aad iyo aadna arrinta masiibada dhacday waa mid maanta keentay in ummadda Soomaaliyeed ay fahanto kelmadda tawxiidka ee ku qoran calankeenna Soomaaliland laa ilaaha illallah maxamed rasuulullah in ay farax iyo wanaag shanta Soomaaliyeed ay muujiyeen maanta ama senator ha ahaado xilal ka soo qabtay Soomaaliland ha ahaado ama dadka u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda Soomaaliland sida Axmed Ismaaciil Samatar ha ahaadee waxa weeyaan dhammaan ummadda meesha ka soo qayb gashay waxa ay aad iyo aad qalbigooda iyo niyadooduba iyadoo si wada jira oo hal far inay Soomaali tahay shanteeda halkaas ay ka muuqatay. Nuur, marka laga tago in jaaliyada ku nool dalka Mareykanku ay qaadaan u ururinayaan ganacsatada reer Soomaaliland ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay suuqii gubtay ee waheen dhanka kale waxaa jirta iyaduna ganacsato reer Soomaaliland oo dalka gudihiisa iyaguna qaadaan ka ururiyay bal hadda sideed u aragtaa dadaalada loogu jiro gurmadka loo fidinayo dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay gubashada suuqa waheen sideed u aragtaa maadaama aad ka mid tahay muwaadiniinta Soomaaliland ee ku nool qurbaha dalka bismillaah horta runtii ganacsatada arrinka aad ka carabka aad ku dhufatay waxaan anigu leeyahay ninna korkiisa biyo kama hadrado yacni waxa weeyaan nin dhibaatay shirin dib u sii dhigtaay waa xaaraan tii baanay maiyeen ganacsatada reer Soomaaliland oo waxaan maanta halkaa ka muuqata oo ay noqdeen wamima rasaqnaahum kuwa waxaan ku warsaaqnay bixiya oo ku bixiya meesha ay ku munaasibka ahayd meeshaas masiibada ka munaasib roon ay maanta shilinkooda kula itaari lahaayeen oo kale u garan maayo oo aan leeyahay ganacsatada reer Soomaaliland maanta hambalyo hambalyo waxaad muujiseen isu haya iskama hakrado taasaan anugu hadalkaa kusoo gabagabayn lahaa ilaahayna ha idin siiyo midka aad idinku raadinaysaan mid ka weyn oo meel aydaan filan ilaa alla idinka keeno aakhirana waa idinka horeysaa guul iyo gobonimaaran bay ganacsatada reer Soomaaliland inta badan dadku waxay sheegayeen maadaama adiguna aad ka mid tahay jaaliyada Soomaaliland ee ku nool dalka Mareykanka dhibaatada ugu weyn inta badan waxay ka timaadaa suuqa waheen oo inta badan saxmad ahaa bal hadda marka aad eegto dalka aad ku nooshahay ee Mareykanka
iyo suuqeyni waheen markaas barbar dhigto oo inta badan ay dadku sheegayaan in ay dhibaatada ugu badan ay ka timiday saxmada iyo meel gaadiidka dabdamiska ay u maraan oo la waayey bal maxaad u soo jeedin lahayd jaaliyada aan idhaahdo ganacsatada Somaliland ee ku ganacsada suuqa waheen ee magaalada Hargeysa adiga oo uga waramaya suuqida dalka Mareykanka ee aragtay weli waanay Somaliland gaarin suuqidaasi bal haddana maxaad talaad u soo jeedin lahayd ganacsatada ku ganacsada suuqa waheen horta maxamed deeqo laba aanu kala dhigo isbarbardhigga labada dal runtii wax haa waayadii ahayd kelmaddaas ku jiri jirtaa run filaya ba micnaheeduna uu ahaa lagu muujinayay dadka lagu siinayay in yacni qofka dadaala uu darajadu doonayo uu gaarayo marka inaguna waa soo socona inaguna waan hay in maanta lagushta iyo gobonada ay iyagu fiigsadeen inagana waan haynaa waanan gaari doonaa maanta hayaan midda kale anigu halka iga muuqatay oo aan ka dhegadhegeeyey anigu indha waxba kuma arage in suuqaasi uu noo ahaa mid aan dabdamisgeli karin ummadda bini'aadankana waxa u hagaagsan in qofka a laba jeer dagamada qaniine ee tusaale ay noqoto dhibkii dhacay shalay inaanu dib ugu soo noqon marka ay sameeyaan wadooyin loo soo maro marka hadda dhismaha dib loo bilaabayo ilaahay kariin taasaan anigu leeyahay oo midkaa ka geysanaya nuura waa aad baad baahsantahay taladaasi aad usoo jeedisay dhanka kale ganacsatadii ku ganacsanaya suuqa waheyn ee magaalada Hargeysa weli waa bacdiyaal kadib markii gubtay goobihii ganacsiga ee suuqa waheyn weli bannaanka ayay fadhiyaan ganacsatadu jaaliyadda reer Somaliland oo qaaraankaasi ururinaysa maadaamood ka mid tahay adiguna jaaliyadda reer Somaliland maxaad ugu baaqi lahayd iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iyaduna dadaal ugu jirta caawinta dadkaasi waxaan anigu leeyahay hadday tahay Somaliland iyo Soomaali weynta maanta muujisay maali tahay hilba wada dhashay oo hayb quraha kalbada mar labaad far kelayana shantii Soomaaliya ay matelayso oo ah rageed marba midbay tiishu qaawan tahay ow ninba marbu awrkiisa laba waxaan uga dan leeyahay dhibaatada dadkaasi reer Somaliland haleeshay nin kastana waya soomaaliduna shanta maanta gurmadku ilaahayna na waafajiyey bisha ramadaan allah noogu wadaa mirka koowaad leh midda kalena waxaan anigu leeyahay shacabka reer Somaliland isku ka bakhtiyaay bal dadaalkeeda ha la yeesho ka xukuumad ahaanna waxaan leeyahay anigu wax buuranadu kuma ogi laakiin dadka siigada iyo roobkuba u dheer yahay in dhaqso loogu gurmado ayaan soo jeedinayaa oo xoolaha darka waa loo kala horaayay sida dadku u kala dhibaato badan yihiinna inay waxu eegaan ayaanada ugu soo jeedinayaa allah iyagana ka aqbalo taqbal wanaagsanna waanu rajaynayaa xukuumadda uu garweedeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi uu gargaadiye uu ka yahay mudane Kaahi aad baad mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa Nuur Dhimbiil oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Mareykanka aad iyo aad baad mahadsan tahay Nuur waanu kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga ah waa tahay daawadayaal intaasina waxa ku eeg wareysi aan la yeelanay Nuur Dhimbiil oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Mareykanka oo ka warbixinayay isla markaasina nooga waramayay qaaraan ururin ee jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Mareykanka ay ka wado gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka aad baad mahadsantahay Nuurow idinka mudan
rabshiin oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland